ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa jannalka dabagalka wararka. Waa 17 bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka jannalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaare Qeyre oo sheegay in la kordhinayo xarumaha lagu daweeyo dadka la ildaran coronavirus isagoo soo bandhigay qorshaha xukuumadiisa ay kula dagaalamayso cudurkan. Faahfaahin ka soo baxaya askari ka tirsan ilaalada gaarka ah ee madaxweyne ku xigeenka Galmudug oo lagu toogtay Gurceel. Xubno si dhow ula shaqeynayay Mukhtar Rubow Cali Abu Mansuur oo lagu xiray Baydhabo. Madaxweynaha Puntland oo dalab degdeg ah u diray beesha caalamka. Khilaafkii ka taagnaa gobolka Hiiraan oo xal laga garay. Galmudug oo tallaabo adag ka qaaday iskuul jabiyey awaamiirta ka hortaga COVID-19. Jabuuti oo noqotay dalka ugu horeeya bariga iyo geeska Afrika ee laga diiwaangeliyo kiisaskii ugu badnaa coronavirus. Iyo Mareykanka oo baaraya xog dunida laga qariyay oo ku saabsan halka uu ka yimid cudurka coronavirus. Intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka jannalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay jannalkan, ku soo biir oo subscribe saarkana mid noqo. Saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jannalka dabagalka wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ka hadlay dhibaatada COVID-19 uu ku hayo dalka Soomaaliya iyo sida looga badbaadi karo ayaa shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay qaataan talooyinka caafimaad ee dhaqaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka dalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa caddeeyay in guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 ee isugu jira xukuumadda, culimada, dhaqaatiirta, ganacsatada iyo bulshada rayidka ay ka wada shaqeynayaan sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Ra'iisul Wasaare Qeyre ayaa caddeeyay in la kordhinayo xarumaha lagu daweeyo dadka uu soo rito COVID-19, lana badin doono baaritaanka si qof walba uu helo fursad uu isku baro. Dowladdu waxa uu sheegay inay ku hawlan tahay soo iibinta qalab caafimaad oo qayb ka qaadanaya xakamaynta cudurka coronavirus. Bangiga Adduunka ayaa dowladda Soomaaliya ka ogolaaday inuu u soo iibiyo qalabka caafimaad ee aadka loogu baahan yahay si loola dagaalo cudurkan. Xasan Cali Qeyre waxa uu sheegay in dowladdu ay ka codsatay deeq bixiyayaasha in caawinadaha ay bixin jireen loo wareejiyo dhinaca caafimaadka iyo taakuleynta danyarta cudurkan uu saameeyey noloshooda. Sidoo kale, dowladaha Yurub iyo Mareykanka ayuu sheegay inay ka codsadeen sidii bangiyada iyo xawaaladaha Soomaalida shaqadooda loogu fududeyn lahaa. Waxa kale oo Ra'iisul Wasaaruhu uu sheegay in xukuumadda, ganacsatada, dhaqaatiirta, bulshada rayidka iyo culimaduba ay wadaan dadaal xoogan oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee caawinta u baahan. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda waxa uu sheegay inay isla garteen in la yareeyo saameynta dhaqaalaha ee ka dhasha COVID-19, lana dhimay canshuurta raashinka daruuriga ah. Ganacsatada ayuu mar kale Ra'iisul Wasaaruhu faray in shacabka ay u turaan maadaama xaalad adag lagu jiro. Culimadana ay shacabka kula taliyaan in qof walba gurigiisa uu ku cibaadaysto maadaama waajibaadka diiniga ay ugu horeyso badbaadinta nafta. Dhaqaatiirta ayuu xasuusiyey in la joogo xilligii aadka loogu baahnaa. Haddaba haddii aanu eegno xogtii ugu dambeysay ee xanuunka COVID-19 Soomaaliya, guud ahaan dadka laga helay waa 80 ruux, kuwaas oo 900,000 yihiin dadka reer Muqdisho. Dadka laga helay da'da ugu badan waa inta u dhexeysa 20 ilaa 40 sano. 70 ka mid ah dadka laga helay waa rag, 10 waa dumar. Jannalka dabagalka wararka aad nagala socotaan saaxiibayaal, waxaan idinku wareejinayaa wariyaha magaalada Muqdisho oo noo sii anbaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale. Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa jannalka dabagalka wararka daawadayaal. Haatanna markaanu sii anbaqaadno qodobada warka jannalkan, askari ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxweyne ku xigeenka Galmudug ayaa lagu dilay Gurceel. Wararka aanu ka helayna degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda ee loo yaqaano Haramcad, si gaar ah uga mid ah ilaalada gaarka ee madaxweyne ku xigeenka maamulka Galmudug, kadib markii rasaas ay ku fureen ilaalo hotel.
dilka askariga ayaa sida ay goob joogayaal sheegayaan waxa ay ka dambeysay kadib markii ay rasaas fureen askar ku sugnayd ilinka hore ee hoteelka Badr ee ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud halkaas oo la dajiyay madaxweyne ku xigeenka maamulka Galmudug oo safar ku gaaray Gurceel askariga dhintay iyo askari kale oo la socday ayaa waxa ay saarnaayeen gaari nooc raaxada kaas oo ciidamada ilinka hoteelka ilaalinayay ay ka shikiyeen xilligaas oo si xooli ah uu ku soo gaaray albaabka hoteelka sidaasna ay rasaasta ugu dhacday askarigaasi goobta uu shilku ka dhacay ayaa waxaa ku sugnaa madaxweyne ku xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid xildhibaano Zaraakiil Ciidan iyo maamulka cusub ee degmada Gurceel wararkii ugu dambeeyay ee Gurceel laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ay xaaladu tahay mid degan isla markaasna ciidamadii rasaasta fure la xiray dhanka kalena xubno si dhow la shaqeynaya oo Mansuur ayaa lagu xiray magaalada Beedhabo wararka ka imaanaya magaalada Beedhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in lagu xiray xubno si dhow la shaqeynaya Sheikh Muqtar Roobo Cali oo Mansuur oo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho xubnahan oo afar ah ayaa laba ka mid ah waxa ay yihiin gabdho waxaana xabsiga dhigay ciidamada gaar ah oo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Koonfurga Beed Cabdi Aasiis Xasan Maxamed Laftagaren ciidamadan ayaana waxa dhawaan tababar u soo gabagabeeyay ciidanka militariga Ethiopia ee qaybta ka ah xoogaga nabad ilaalinta midowga Afrika isla markaasna degan garoonka shaati guduud ee magaalada Beedhabo xubnahan oo dhalinyaro ah ayaa ka tirsan xisbiga amniga iyo cadaaladda oo hoggaamiya Sheikh Muqtar Roobo Cali oo Mansuur oo tan iyo 13kii bishii December sanadkii 2018 ku xabisan magaalada Muqdisho ciidamada madaxtooyada Koonfurga Beed ayaana siyaabooyin kala duwan gacanta ugu soo dhigay Qadar Sheikh Nuur Cali Maxamed Maxamuud Maano Arlaadi iyo sidoo kale Daahiro Xasan Aadan haddaba lama oga ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya xarigan lagu la kacay xubnahaasi la sheegay inay ka tirsayeen xisbiga uu hoggaamiyo Muqtar Roobo si gaar ahna taageero ugu ah Muqtar Roobo Cali oo Mansuur xilli qaarkood ee baraha bulshada ka soo muuqdeen iyaga oo wata sawirada Muqtar Roobo kuna doodayeen in dib loo siiyo xurriyadiisa halkaad wali daawad ayaa nagala socotaa waa janaalka dabagalka wararka danina waxa uu dalab degdeg ah u diray beesha caalamka Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dalab degdeg ah oo ku aadan cudurka coronavirus u gudbiyay beesha caalamka xilli ay sare u kacday halista cudurkaas ee gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Dani uu weeliyo madaxweyne ku xigeenka Axmed Karaash ayaa waxa kulan hab maqal iyo muuqaal ah ee la qaateen xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxa qayb ka ah mas'uuliyiin ka tirsan beesha caalamka waxaana hoggaaminayay danjiraha qaramada midoobay ee Soomaaliya Ambassador James waxaana ka mid ahaa ergaga midooga Yurub ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Barlanga iyo sidoo kale xubne ay ka mid yihiin safiirada dalalka Norway, Germany iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan ayaana looga hadlay xaaladda cudurka coronavirus iyo saameynta caafimaad iyo dhaqaale oo ku yeelan karo maamulka Puntland. Sidoo kale kulankaasi ayaa waxa looga hadlay diyaar garowga Puntland ee cudurkaasi iyo doorka beesha caalamka ka qaadanayso dadaalka ee Puntland ugu jirto ka hortaga cudurkaasi COVID-19. Waxaana qayb ka ah kulankaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland sida wasiirada arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland. Khilaafkii ka taagnaa gobolka Hiiraan waxaa la soo sheegayaa in la soo afjaray xil wareejin ayaana dhinaca kale dhacday. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale ayaa xilkii ku wareejiyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan kadib dadaal ee maalmahan wadeen odayaasha dhaqanka oo lagu guuleystay in lagu soo afjaro khilaafkii ka dhashay xilka qaadista Cali Caraale. Xil wareejintan ayaa waxay ka dhacday xarunta maamulka gobolka waxaana goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka uu hoggaaminayo Ugaas Xasan iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti ay ku sugan magaalada Baladweyn. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Caraale ayaana sheegay inuu xilka si rasmi ah u wareejiyay isla markaasna maamulkan cusub uu la shaqeyn doono. Cali Jeete Cismaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaana soo dhaweeyay talaabada guddoomiyihii hore oo xilkan ku wareejiyay waxaana uu sheegay bulshada gobolka in ay la shaqeeyaan maamulkan cusub. Maalmo khilaaf uu ka dhex taagnaa xilka qaadistii madaxweyne waara ku sameeyay guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Caraale ugu dambeen arrinkaasi ayaa la soo afjaray. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaana dhankooda si wanaagsan u soo dhaweeyay talaabada xilka uu ku wareejiyay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Caraale.
galmudugna waxa ay sheegtay in ay talaabo adag ka qaadayso iskuula jabiye awaamiirta ka hortaga COVID-19. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ruqsaday dugsinimo kala noqotay iskuulka Ablaal xarumihiisa Dhuusamareeb iyo Gurceel. Qoraalka soo baxay wasaaradda ayaa waxa sababtan lagu sheegay in ay la xiriirto in uu jabiye iskuulkan awaamiirta madaxda maamul goboleedka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee ka hortaga faafitaanka cudurka COVID-19. Ugu dambeyn wasaaradda ayaana waxa ay digniin u dirtay dugsiyada kale oo ku aadan inaysan jabin awaamiirta wasaaradda ee ka hortaga cudurka coronavirus la xiriira. Hase yeeshee arrimaha lagu soo eedeeyay iskuulkan ayaa la sheegayaa in ay ugu weyntahay in uu qaaday imtixaanaad aysan ka warqabin wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo tan federaalka, taana la sheegay in ay ka hor imaaneyso markii hore uga soo baxay wasaaradaha federaalka iyo tan Galmudug ee la xiriiray inaanan imtixaanaad la qaadi karin isla markaasna iskuuladu ay fasax galaan sababo la xiriira cabsida COVID-19. Qaybii dambe ayaanu ku sii siqaynaa daawadayaal. Jabuutina waxa ay noqotay dalkii ugu horeeyay ee bariga iyo geeska Afrika ee laga diiwaangeliyo kiisaskii ugu badnaa cudurka coronavirus. Dalka Jabuuti ayaa noqday dalkii ugu horeeyay ee dalalka bariga iyo geeska Afrika ee ku sugan yihiin tirada ugu badan dadka uuritay cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti ayaa shaacisay in la diiwaangeliyay 156 kiis oo cusub oo ah dad laga helay cudurka coronavirus 24 saacadood soo dhaafay kadib markii cudurkan laga baaray 494 qof oo reer Jabuutiyaan ah. Waa tiradii ugu badneed ee maalin qura dalka Jabuuti laga diiwaangeliyo, waxaana tirada guud ee dadka cudurkan uu ku dhacay ee dalka Jabuuti ay gaartay 591 qof, waxaana cudurkan ka bogsooday 73 qof oo ka mid ah halka ay u geeriyoodeen 2 qof. Kenya oo ku soo xigta waxaa cudurkan qaba ilaa iyo hadda 234 qof. Itoobiya waxaa cudurkan uu soo ritay 92, halka Soomaaliyana ay marayso 80 ruux. Ugu dambeyntiina Mareykanka ayaa baaraya xog dunida laga qariyo oo ku saabsan asalka coronavirus. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladdiisa ay isku dayayso in ay go'aan ka gaarto haddii coronavirus uu asalkiisa ka yimid sheebaar ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, halkaas oo si ku talagal ah loogu abuuray cudurkaas. Sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa ugu baaqay Beijing in ay caddeyso waxa ay ogtahay oo ku saabsan xaqiiqda cudurkan. Asalka cudurkan ayaana weli ah mid aan la ogeyn, hase yeeshee waxaa horey loo sheegay in uu ka dilaacay suuqa xoolaha lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, taas oo Mareykanka ay shaki weyn ee ka qabaan. Telefishinka Fox News ayaa Arbacadii sheegay in viruskan uu ka yimid sheebaar ku yaala Wuhan, balse aan looga dallahayn in hub ahaan loo adeegsado oo uu qayb ka ahaa dadaal ee Shiinaha ku muujinayso awoodooda ah in ay aqoonsan karaan oo ay viruskan kula dagaalami karaan si la mid ah ama ka awood badan Mareykanka. Warbixintan iyo kuwo kale ayaana sheegeen in qof viruskan ku qaaday sheebaarkan kadib tagay suuqa xoolaha lagu gowraco, halkaasna uu ka bilowday faafitaanka cudurkan. Taram isaga oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka cad wax laga weydiiyay arrimahan ayaana sheegay in uu ka warhayo wararka sheegaya in viruskan uu ka soo baxay sheebaar ku yaala Wuhan. Waan baari doonaa xaaladda aadka u xun ee dhacday, ayuuna yiri Trump. Xoogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo la hadlay Fox News kadib shirka jaraa'id ee Trump ayaa yiri, waxaan ognahay in viruskan uu ka yimid Wuhan, isla markaasna sheebaarkaas Wuhan waxa uu dhowr meel oo keliya u jira suuqa xoolaha. Waxaan ka doonaynaa dowladda Shiinaha in ay isfurto oo ay sharaxdo sida cudurkan uu u faafay. Dowladda Shiinaha waa in ay runta caddeyso, ayuu yiri Pompeo. Sheebaarkan uu ahaan ayaana bishii Febraayo ku gacan seeray xaanta ku saabsan in viruskan si ku talagal ah loogu abuuray halkaasi kadibna uu ka soo baxsaday. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen jarnaalka dabagalka wararka, fadlan hadii aanagu xusuustaan nagu soo biir oo subscribe saar jarnaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24 gazaacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka oo nagu reeb muuqaalka sheergare, waana ku maasantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.